in ka badan 120 aqoonyahanka dhalinyarada ah ee xisbiga midowga nabadda iyo horumarka iyo hoggaanka sare ee xisbiga ayaa waxa ay 10kii bishan January kulan ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga. kulanka ayaa waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xoghayaha guud ee xisbiga mudane Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xoghayaha dhaqaalaha iyo horumarinta wax soo saarka Dr. Khalid Cali Cumar iyo xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Ciise Guure. ujeedka kulanka ayaa ahaa isbarasho, warbixin kala qaadasho, tala bixin, ifinta kaalinta iyo ahmiyadda xisbiga UPD uu siinayo aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo qorshaha xisbiga uga aadan ka faa'iideysiga aqoonta iyo aqoonyahanka iyo sidoo kale in aqoonyahanku uu ka faa'iideysto xisbiga. xoghayaha guud ee xisbiga mudane Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo furitaanka kulanka ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay ujeedka kulanka iyo muhiimadda uu leeyahay. maantay ujeedkeenu wuxuu ahaa in kulankan gudoomiyaha xisbiga oo aan la is arag waxa laga yaabaa munaasabada guud in la isku arkay in talooyin badan ay ka guuxayaan aqoonyahanka oo ku saabsan xisbiga gudihiisa iyo dawladnimada labadaba. xisbiga in aqoonyahanka xisbigu uu hayo aragtiyo maskaxdooda ka soo maaxatay oo ay rabaan inay u helaan goob ay ku soo bandhigaan, in goobahaas aan xisbigu fasiliteed gareeyo la helo, aqoonyahanka iyo hoggaanka xisbigana aan loo dhaxayn oo is arkaan, aqoonyahanku weel gaar ah inuu helo oo isagu uu gooni isugu arko kadibna afkaartiisa markuu ku soo dhalaaliyo uu u soo bandhigi karo xisbiga qaybihiisa kale. ujeeddada galabta kulankeennu intaasuu ahaa iyo in la isbarto intaba. marka soo dhowaada mar kale, waa aad baan ugu faraxsannahay. waxaan rabnaa in xisbiga qaybihiisa kale marka lala kulmayo waxaa laga yaabaa in inta lala hadlo keliya ay hadalkaas ku baxaan, laakiin aqoonyahanka waxaan maanta ka filaynaa inay qayb contribution tiro badan iyo wax badan oo maskaxdooda ku jira inay soo bandhigi doonaan. Dr. Khalid Cali Cumar, xoghayaha dhaqaalaha iyo horumarinta wax soo saarka ayaa dhankiisa tilmaan ka bixiyay waxa uu aqoonyahanka iyo xisbigaba uga dhigan yahay kulankan. standardkan hadda xisbiga uu wado waa ka duwan yahay standardkii hore ee dalkan lagu maamulayay, sababtoo ah structure-ka uu dhisan yahay xisbiga iyo qaabka uu rabo Soomaaliya oo dhan inay ka wada mid noqdaan. taasaana keenayso in badan mentality-gii 1969 wixii ka horeeyay xisbiyada qaab qabiil ay ahaayeen, laakiin structure-ka hadda la wado waa ka duwan yahay, waayo magaca la qaatay ayaa ah midowga. marka qof kasta oo Soomaali ah oo qariiradan oo todobada ah ku nool xisbigan oo aqoonyahan ah waxa waajib ku ah contribution-kiisa inuu keeno. as a professionally sector ay leedahay aqoonta, waxay leedahay association oo ah medical association, law association. marka waxyaabaha associationadaas marka waa waxa haga cilmi baarista sameeya, qolo walba waxa ay ka shaqeynaysan soo bandhigtaa. qoladaas markay soo bandhigto meelay geesi u baahan tahay, marka hoggaanay u baahan tahay. marka haddaysan isku xirneen hoggaankii iyo aqoonyahanadii, gaab dhexdooda u dhaxeeyo, dhibkeeda leedahay. marka fursadda anagoo ka faa'iideysanayna soo jeedintii xogayaha guud waxa waaye hadafka iyo ujeedada ugu weyn maanta aqoonyahanada lala kulmay waxa waaye talo
xog in la arooriyo talooyin badanna la helo ayaga gudahooduna is dhisaan gudoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka mudane xasan sheekh maxamuud oo khudbad dhiirigelin ahayd u jeediyey aqoon-yahankii madasha yimid ayaa waxa uu kula dardaarmay in xisbigani aqoon-yahanka iyo aqoonta uu ahmiyad gaara siinayo lana joogo wakhtigii aqoon-yahanka dhalinyarada ah uu samata bixinta dalka ka qayb qaadan lahaa isagoona uga mahadceliyey adeegyada waxbarasho iyo kaalinta aqoon-yahankeenu uu ku leeyahay barbaarinta jiilasha dhalinyarada ah wuxuuna kula taliyey in xubno firfircoon ay ka noqdaan howlaha xisbiga UPD. aqoon-yahanka waxaa laga rabaa marka iyo dhalinyarada caqliyaa laga rabaa iyo fikir bal inay meel inta fadhiistaan waxaas gadaal inta u fiiriyaan isla taxliiliyaan fiiriyaan ay dhahaan 30 sano kala kadib 2050 Soomaaliya noocay aan rabnaa wiilka 20 sano jira ama gabadha 20 sano jirta 2050 sano jirta ama 48 sano jirta ama in uu ka agdhowo kor iyo hoos jirta meeshii qofku ugu xoog badnaayo ugu caqli badnaayo ugu bisayl badnaayo oo hogaaminta ummadda uu u diyaarsanayo oo way aragnimo u soo kasbaday ayay joogtaa laakiin waxay nooga baahan tahay maanta inaan caqligeena intaan kulmino aan dhaano 2050 Soomaaliya noocay aan rabnaa kadib aan dib u soo soconno dib aan u soo soconno 10 sano aan u soo soconno 5 sano aan u soo soconno mar walba intaas 5 sano ugu horeyso waxaan meeshaan aan gaarina kana gudbeyna 10 sano ugu horeyso ilaahay hadduu idmo meeshaan aan gaarina kana ka gudbeyna 10 kale ku xigta badooda qofkaan qorshe lahayn maxaa u qorshaysan inuu fashila u qorshaysan guul darra u qorshaysan asagu ma oga laakiin qofka aan qorshe lahayn guul darra u qorshaysan oo meel u taalo aanu asagu ogeyn annagu xisbiyana xisbi Soomaaliyeed waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay xisbigan xubin ka noqdaan wax ku lahaadaan ra'yi ku lahaadaan xoog ku lahaadaan ku darsadaan xoolo ku darsadaan xisbigu dukaan uma furna badeecad ma gato wax ma gato dadka fikirka oo xisbigan u taagan yahay isla aaminsan xoog iyo xoolo isku darsadeen oo meel ku taagan yahay lagama laha aqligaaga la imaaw taladaada la imaaw xoogaaga la imaaw intaas aan sheegay marka dadkan meesha galabti hor fadhiyo iyo inta kale ee la midka ay walaalahooda ee saaxiibada ay yihiin fursad aan u helin galabti inay halkan yimaadaan waaye dadka ay ka suuroodo waxaan rabaa marka aqoon-yahanka xisbiga maanta waxaan rabnaa meeshaan inaan ka habayno madal aqoon-yahanku ay leeyihiin oo ay ku curiyaan afkaarta xisbiga dhexdiisa magaca ilaahay aan ku dhaaranahay inaad reer hebel tahay iyo inaad reer hebel tahay inaadan xisbigan ugu kala fali badleen laakiin fikirkaaga iyo taladaada iyo meelmarintaada sidaad ugu taagan tahay oo aad u aaminsan tahay afkaarta qurxoon oo wanaagsana dalkan iyo dadkan wax taraayo saasaad xisbigana macno ugu dhex yeelanay waxaan rabnaa marka madashaan inay noqoto madal aqoon-yahan dadka intooda oo xikmadda iyo caqliga iyo ogaalka iyo aqoonta u saaxiibka ah dadku kulle waxbay gartaan laakiin inta indheer garadka ah oo waxa dheerigaa garatay yaan rabnaa meeshaan inay isugu timaado dadka dhan ma aha dadka inta in dheer wax dheeriga a garato aan rabnaa meeshaan inay isugu timaado oo ay fikir curiyaan oo ay tala bixiyaan oo ay dadka wacyigiisa wax ka bedelaan oo ay dadka jiheeyaan xisbigu sidaasoo dad wacyi gashan oo siyaasad iyo risaalo qaran xambaarsan oo ku yeelan karaa markaad adiga aad ka shaqaysiiso xisbigu kumanaan iyo uu yeelanayaa laakiin in la jiheeyo u baahan in wax loo sheego u baahan xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin in la fahamsiiyo u baahan waajibka lagu leeyahay ee dalka iyo dadka iyo diinta ummaddu ay ku leedahay in la fahamsiiyo u baahan dadkii fahamsii lahaa ayaa tihiin
aqoon-yahanka kulankan ka qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tusaalooyinkii iyo tilmaamihii hoggaanka xisbiga ayagoona ballan qaaday in ay ka soo dhalaali doonaan kaalinta laga siiyey xisbiga islamarkaana ay ka mahadceliyeen tixgelinta gaarka ah ee la siiyey. waxaa kaloo xisbiga u soo jeedin lahaa in xisbiga dhammaan gobollada dalka lagu baahiyo ee aan lagu ekaynin magaalada caasimadda si uu uga howlgalo dalkao dhan magacna ugu yeesho. qodobka labaad in bulshada soomaaliyeed oo dhiban la caawiyo maadaama dadkeennu ay yihiin dad dhibaatooyinka u nugul. sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa in qaaraan la qaado. wax kasta waxay ku dhisan yihiin qaaraan. xisbigu hadduusan qaaraan qaadin nin jeebkiis kuma shaqayn karo maadaama la rabo in xisbi dhisan oo awoodi la sameeyo. qodobka ugu dambeeya in la ilaalisho sumcadda xisbiga. qof kasta oo ka mid ah ama bannaanka ka ah wax kasta oo dhaawici kara ujeeddooyinka ama sumcadda xisbiga uu ilaaliyo lagana fogaado waxyaabaha keeni kara damageka. ugu dambeyn gabagabada kulanka ayaa waxaa looga dhawaaqay guddi 9 xubnood ka kooban oo rag iyo dumarba leh kuwa oo ka shaqayn doona dhisidda madasha aqoon-yahanka xisbiga oo noqon doonta madal kulminaysa dhammaan aqoon-yahanka xisbiga dal iyo dibadba taas oo noqon doonta midda afkaarteeda iyo talooyinkeeda xisbiga lagu hagi doono.